China iyo Mareykanka ayaa si weyn ugu hirdamaya Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyay iyadoo loo ogaaday heshiis ganacsi oo ballaaran inuu Shiinuhu u soo bandhigay Soomaaliland kaasi oo ay shartiyo ku xiran yihiin. Aqalka Kongareeska Mareykankuna waxa uu dabada ka riixayaa sidii ay Soomaaliland u noqon lahayd waddan madax bannaan. Iyadoo wax weyn ka bedelay aqalkaasi iskaashiga dawladda Mareykanka iyo Soomaaliland u dhaxaya toddobaadkan aynu ku guda jirno. مشروع دقالة بدن او كوكا عايو فايدة بدن سومالي لان اوليه ايو شينوه او صوبا ديگي انكستو اي شرطي ادك كو حدينيهين هادا بالا بدن ودن اي دانين ايا مرسادة مرين بيوت كمهيم كا اكو تالا اي بير برا سيدي ايا يوغو هشين كرا سومالي لان سي هشيس عصوب ملقيري كرتا ودن كشينها ايادا او حارق او چرايسا دالكا تايوان او حرير سياسة دي ديليهين وربحين تينن ايا اي نكو فلغين اي ناقو دباداسي Waddan kashiinaha ayaa Soomaaliland u soo bandhigay markii ugu horeysay heshiis ganacsi oo ku kacaya 1.2 billion, kaasi oo lagu dhisaayo wado isku xiraysa Berbera iyo Addis Ababa dawladda Itoobiyaana ay qayb ka tahay. Heshiiskan ayaa hadii uu suurto galo waxa uu Soomaaliland u yahay guul iyo horumar maadaama oo ay isku xirmayaan Addis Ababa ilaa iyo Berbera. Sidoo kale marsada tan ku taala marinbiyoodka muhiimka ah ee Berbera ayaa noqon doonta tan Afrika ugu dhaqaalaha iyo mashquulka badan hadii uu heshiiskan suurto galo. Hase yeeshee waddanka Shiinaha oo heshiiska Soomaaliland u soo bandhigay ayaa waxa uu ku xiray shardiyo waxana ku ka ah inay Soomaaliland xiriirka u goyso dawladda Taiwan oo ay heshiis siyaasadeed iyo iskaashi ka dhaxayay muddooyinkii ugu dambeeyay. Fariisinka military ee ciidanka Mareykanku uu ka sameysanayo dekedda Berberana la hakiyo maadaama Mareykanku uu hore uga soo guuray waddanka Djibouti Shiinaha oo diyaaradihiisu ay basaaseen saldhigii uu halkaas ku lahaa. Soomaaliland ayaa ka fikiraysa inay chaaniskan siyaasadeed ee waddanka Shiinaha ay ka heshay qaadato iyo sidii ay isu waafajin lahayd. Labadan awoodood ee adduunka ku hirdamaya kuwaasi oo labada midna aanay ka maarmayn. Kongareeska waddanka Mareykanka oo daba socda heshiiskii iskaashi ee dhexmaray Soomaaliland iyo Mareykanka ayaa wax ka beddel weyn ku sameeyay dhinaca militariga iyo sidoo kale isku soo dhawaanshaha labada waddan. Aqalkan ayaana waxa uu gogol xaaraya aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland hesho warmurtiyad ka soo baxay toddobaadkan aynu ku guda jirno. Ayaa waxa uu daaha ka rogay in waddanka Shiinuhu uu la kul leeyahay xiisadda magaalada Laascaanood laga aloosay muddooyinkii ugu dambeeyay. Taasi oo dawladda Mareykanka oo aqalkan ku canaantay inay Soomaaliland garab ku siin xiisadaasi hase yeeshee waqtigan loo baahan yahay in la daba galo qorshayaasha uu ka fuliyay Shiinuhu magaalada Laascaanood iyo bariga Soomaaliland iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ugu horseeday waqtigan xaadirka ana xaaladda colaadeed taagan ee kama dambaysta. Aqalka Kongareeska Mareykanka oo doonaya inay aqoonsi caalami ah Soomaaliland hesho ayaa galaangal siyaasadeed oo badan wadamada reer galbeedka ku sameeyay, waxaana qayb ka ah wadamada dabada ka riixaya qorshahaasi Ingiriiska oo amaradii ugu cuslaa dul dhigay Soomaaliya, sida oo kalena sheegay magaalada Laascaanood inay sida ugu dhaqsaha badan gacanta Soomaaliland ugu noqoto maadaama oo ay ka tirsan tahay waddankaasi, Soomaaliyana ay ka deyso faragelinta siyaasadeed ee ay halkaasi ka waday muddooyinkii ugu dambeeyay. Guulahan siyaasadeed ee ay Soomaaliland ka gaadhay wadamada reer galbeedka iyo quwadaha caalamka ayaa iska soo daba dhacaya hase yeeshee waxa aanay isku wadi karin labada awoodood ee Shiinaha iyo Mareykanka oo aad u colaa aragti ahaan ku kala duwan xaaladda iyo xiisadaha ka taagan Soomaaliland. Shiinaha ayaa aad loogu eedeeyay inuu ka dambeeyay qalalaasihii laga aloosay magaalada Laascaanood iyadoo oo Mareykankuna waqtigan xaadirka ah uu dabagal iyo baaris ku hayo qorshayaashiisa iyo tallaabooyinka uu halkaasi ka fuliyay. Heshiiska Shiinuhu u soo bandhigay Soomaaliland oo ilaa iyo hadda aan xal laga gaarin ayaa Itoobiya ay garwadeen ka tahay maadaama ay u suurtageli doonto 100% inay dekedda Berbera wax kale soo degto oo dan weyn ugu jirto dariiqa isku xidhaaya dekedda Berbera iyo magaalada Addis Ababa.